السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحا هلكان كسلامة أمد الصوماليات ميل كستا اي جوغان قرام وحا سلامة يا فنانين تا ميل كستا اي جوغان ما تحاربا انا نيلو داقو فيديو كان وحا جرتا ارين او مركز انيقا ان ربا انا نيسو قبيو ان ابوان ابوان الصوماليات كميدا او مركز خالد oo faneed sameeyay oo markaas ay soo san leena isku sheega asiga heesahaas waxay kala yihiin heeso oo loo fanaan horta aan jeclahay qaadan waaye hees waxa la dhahaa xaawo hees kalena waxa la dhahaa maxkamad labada fanaan ee qaadana bulshada mujtamaca soomaaliyeed waxay ku leeyihiin sumcad iyo sharaf ayay ku leeyihiin mana maantana inaan ku soo qaado meeshan magacooda waxaa igu qasbay heesahaas ee burcad faneedka ah ee loo dhiibay ee lagu wanjalay ay war u haynin ciddii iska laheyd iyo meeshay ka timid ou ninkan anaa leh intuu dhahay oo u dhiibay ayaan rabaa inaan u sheego inuusan heesahaas labadaas fanaan ee kala qaada inuusan lahayn dhame ismaaciil cabdalla ma laha heesta oo maxkamad oo iskalaaji oo qaada axmed saki iskalaaji heesta xaawo la magac baxday oo qaadana ma laha heestaas dhamme ismaaciil laba abwaaniin oo soomaaliyeed oo midna dhintay midna noolyah ayaa kala leh maanta ayaan ii sheegayaa warkayga dhegeysta heesta si taariikhda igu soo gashana aan ii sheego heesta maxkamad waxaa iskale abwaanka heesahayga inta u badan leh oo fankaygana leh oo fankana igu soo daray aniga shaqsiyadeyda xaawakiin ahaan heestaas waxaa la sameeyey 2007 maantana ma aha heestii buugga igu qorneed buuggaasna waxaa igu qoran intii heesood ee keydkayga ku jirtay ee maalinta aan fanka soo bilaabay ilaa iyo dadkii itoobiya fanaaniintii wax igu soo taray ee joogay ama laxamiistaha ahda ama fanaan ahda intay ii dhiibeen dhanaa ku jiro kow ha u badnaadeen abwaaniinta cabdulaahi nuur maxamuud cabdulaahi gurey bashiir cali amiir cali taabit iyo waxaan ku erey iyo abwaaniin kale abshir abwaan abshir asigana marka dad badana waxaa jiro heesahooda ii dhiiban jiro oo ani aan u keedi jiro oo markaan yurub tago heesahan markaasa idin qaadaan dhihi jiray waxaa jiroo kaleentood heeso oo markaa aniga aan anoo fanaanad ahaynba aan ka qaatay heesta xaawo kaleentood abwaan oo aniga xaawo ahaan hees magaceyga ahaan la ii siiyey hees la ii siiyey magaceyga ahaan oo aan ayaan ka codsaday abwaankii markaas lahay oon weydiisto oo markaas aniga inuu ii qaadaan rabay walaalkay cabdiqaadir shicale sanka oo laxanka ii saaray allahu naxariista aad wada taqaanaa intoo dhimanin ayaa heestaasiiti marka aan u dhiibtay alxamdulilah ilaahay uma qadarin wuu dhintay heestaydi sidiiya u haystay heesta saxaa waxaa sameeyey abwaan nuur dheero wuxuu deganaa magaalada muqdisho gaar ahaan wuxuu deganaa xaafada via roma degmada xamarweyne heestaas waxaa la sameeyey 2004 bilowgeed yaa la sameeyey marka walaal qofkan aniga heesahaas intuu iga naqaysta ee fanaaniinta kale oo sumcadda bulshada sumcadda iyo maqaamka kule u dhiibay waxaan maanta inaan u caddeeya rabaa labadaas heesood waa laba heesood oo layga qaata aniga anigu ogeyn layga qaatay buuggaas laga baxsaday sida raba laga yeeshay laba bedeshay dib aan ka arkay oo aan ogaaday ina heesaan heesiya aniga buuggeyga ku qorna longa tama igu dambeysay markaa dib wixii aan u raacay ina heeso uusan asiga lahayn oo xaqna u lahayn inuu isku sheegay horta aada ugu xumahay markaa weydiiyana inuu aniga dagaal iyo aflagaadi igu siiyey iyo weliba uu si aan ummadda dad fanka wuxuu leeyahay ixtiraam wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay kala dambeyn wax meel beelahan iska yaalo layska qaadanayo ma jirto haddaad wax beelahan aragtaa hal rabaa inaad aruuriso qofkiisa farta ka saarto
no ina hees aadan lahayn shaqo kuleh ina buug islaameed qof ku aaminta oo walaalkaa dhigtay oo kusoo dhaweeyey shalay adigoo fankaagi oo markaas irida la istaagta aadan aqooni albaab kuugu horeeyey kuugu furtay qof walaal eh oo kusoo dhaweeyey oo albaabkii hore iyada kuu furtay oo weliba heesa iyada leedahay ee samaysata gacanta kaa saartay hees dood maadiga iska leh heesta ugu horeysa ii dhiibta waa sahal ma fadhinin anaa u fariisiya laxanna u saaray heesta labaadna dooda la dhahaa oo magiciisa ku qoranta oo aniga aan u qaaday taasna anaa samaystay taariikh ani igu dhacdan ka samaystay heestaas famil problem ani markaas i haystaana ka samaystay heestaas waxay u tagtay sidii calinwiinkii heestaas oo inuu tumo la rabay ee nasiibkiisa naqaweysay markaas kadiba sheego tuma asiga uu heli doonaa oo yiri abaay isii heestaanayta adigu maa samaysahaa anaa sameeyey isii abaay heestaan aniga anaa tumaaya lacagteeda dhiibaay sidii aan ku siiyey marka maanta inaa igu abaalgudo noocaan aniga maa isku keenay waa mahadsan tahay maanta bulshada waxaan u caddaynayaa oon u sheegayaa horta feerista wan ana wixii aan siiyey anaaba siiyeba taas kuma haysto heesta dood anaa siiyey kuma haysto laakiin labada hees oo heesna la dhaho maxkamad heesna la dhaho xaawo labadaas heesood abbaandhamo ismaaciil ma laha xaaq darow ku qaatay heesta xaawo ninkii lahay wuu dhintay allah unaxariistay nuur dheeraa la dhahaa barow ayaa saaxiib ay ahaayeen asaa yaqaano heestaaneytina long time aan ka qaatay abwaankaas oon ka codsaday aniga shaqsiyadeeda heestaaseyti ninkaasaa iskale heesta labaad cabdulaahi gureeya iskale oo heesaha aniga aan leeyahay heesta oo ugu caansan ay tahay ha iga roori ninka iskale a iskale waxaan la sameeyey 2007 wax aa qaadan karta ama dhici karta ma ahan intaan noolahayna hees islaameed oo abwaan igu soo tabcay ama aniga isiiye adiga ma qaadan karta hadduu nool yihi hadoo dhintaba magacaaga ma saari kartid fankana ma lahaa xeerkaas hadda adiga aad xeer aad samaysato uu leeyahay in hees islaameed la qaribo oo erayada loo bedbedelo oo kadibna laysku magacaabo oo kadibna qofkii markaas iyadoo wixii u jeedo indhaha laga galo oo weliba lagu aflagaadeeyo sharcigaas fanka ma laha sharciga wuxuu leeyahay qofka inaad cagahaaga dhulka dhigtid oo wax aadan lahaynna aad faraha ka qaadido banaankaas aad ka marto ma fahante marka aniga waxaan maanta u cadaynaa bulshada soomaaliyeed labadaas heesood iyo labada fanaan oo kala qaadeenba heesta oo xaawo waxay udhaceysa horta inuu bedbedelaan kuu sheegaya heesta xaawo waxay udhaceysa haddii dumar lagu xisaabtamo xulashada naftayda misna xaawoleydii xubinta ku yeeshay xasuusanku inay farxadan xisaabneen xaawo adaygu beero xurmo iga mataystee caawo xerogalkeeni xafladeena guurka xariirteeni caashiqa aan ku wada xashaashnay soo dhowo xabiibiyaallah heestaas marka maskaxdeeda taas anoo yaray arkii vigeeda qabatay waa long time heesaan kale buugkii ku qornaana aad kalaba bedeshana heesta maxkamad oo kaleentood waxay u dhaceysay anaa qaladkan galo jaceylkaygii qarsaday adiga kaagii qariba haddii qodobada kalgacal maxkamad laygu qaadi lahaa anaa maanta qiran lahaa waxaad kala rorogta heesta aa kala rorogta meeshaan ma taalo ma fahantay hees walba macnaheeda iyo sida u dhacaayo buugay ku qornaayeen buugiya xataa adiga aad la wareegtay oo la dhuumatay oo gurigayga saa uga raadinaaye meel aa meeshii ahayn aniga maanta iiga soo baxay ma fahantay marka inaad waxaan ku ogaaday qof bini aadanka ammaan geliya inaadan ahayn saa u qaadqaadaysa oo marba baal u jaranaysa asoo balaqbalaq ahaa arka buugi inta aana xasuusanina maanta aa ka badan maanta inta aana xasuusanin oo heesahaas kamid eh oo adiga ay kugu maqan yihiinana ka badan marka waxaa ugu digaya ummadda islaamka oo weliba fanaaniinta soomaaliyeed ninkaas dhamme ismaaciila heesahaas labadaas ma laha cid alla cidda hees u dhiibaayana inay dib ugu noqoto heesaha u dhiibaayo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu